guri ku yaala muqdisho oo dumana waxaa ka dhashay khasaare dhimasho guri ku yaala agagaarka isgooyska banaadir ee magaalada muqdisho ayaa la sheegay in uu ku dumay shaqaale doonayay in ay dib u dhis iyo dayactir ku sameeyaan sida ay goob joogayaal ku warameen wararka aanu ka helayna ayaa sheegay in gurigan oo dhismo hore ahaa koox shaqaale oo doonayeen in ay soo dumiyaan si ay dib u dhis loogu sameeyo hase ahaatee dhismaha guriga ayaa si lama filaan ah ku soo dumay inta la xaqiijiyay laba nin oo ka mid ah shaqaalihii ka howlgalaya gurigaasi soo dumay ayaa geeriyooday saddex kalena waxaa soo gaaray dhaawacyo qaarkood oo culus yihiin waxaana loola cararay xarumo caafimaad dhismayaal ku yaala magaalada muqdisho ayaana sidaan oo kale ku soo dumay dadka shaqeynaya waxaana hore uga dhashay khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac kala duwan dal uu halakeeyay cudurka COVID-19 meedadku waxaa la sheegayaa in ay jidad ka daasan yihiin dalka koonfurta qaaradda Ameerika ku yaala Ecuador ayaa kiisaska tirada dhimashada ee cudurka coronavirus waxa ay gaartay kumanaan qof dowladda ayaa waxa ay sheegtay in 6,700 oo qof ee gobol ku yaala dalkaas ay ku dhinteen 27 ee ugu horeysa bisha Abriil gobolkaasi lagu magacaabo Guyaas ayaana ah magaalada ugu weyn ee dalkaas aad ayuuna u saameeyay xanuunkan dunida halakeeyay dadka deegaanka ayaa meedadka guryahooda ku haya muddo ka badan 5 maalmood halka meedad kalena ay iska daasan yihiin jidadka iyo meelo kale oo aan munaasib ahayn waxa ay sheegeen in maamulka uu awoodi kari waayey inuu hayo oo xakameeyo tirada dhimashada ee sare u kacday taasoo sababtay in meedadka oo lagu duubay marooyin ay iska yaalaan guryaha qoysaskooda iyo xitaa wadooyinka dowladda ayaana toddobaadkii hore bilowday in ay qaybiso kumanaan naxashka meedadka lagu qaado ah waxaana sidoo kale la sameeyay nambar ay ka wacaan dowladda si looga caawiyo in meedka laga qaado shaqaalaha caafimaadka ee dowladda ayaa lagu soo waramayaa inay hadda dhibaato weyn ay kala kulmayaan ururinta meedadka dadkii dhintay maalmihii la soo dhaafay oo aad u farabatay intay awoodi karaan inay asturaan dowladda federaalka ayaa diyaarisay koox loo tababaray aaska dadka u dhinta COVID-19 dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarisay koox iskugu jirta dhaqaatiir iyo culimo oo loo tababaray inay aasaan dadka uu dilo coronavirus sida uu shaaciyay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho ayaana hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo guddiga heer qaran ee caabuqa uu uga warbixiyay xaaladihii ugu dambeeyay cudurkaasi ee sida fudud ku faafaya maamulkiisu ayuu tilmaamay in uu ahmiyadda koobaad siiyay ka hortaga iyo wacyigelinta dadweynaha ee la xiriirta COVID-19 waxaa kale oo diyaarinay oo taas barbar socota koox loo tababaray sidii loo aasi lahaa dadku u geeriyooda xanuunkaasi sidoo kalena waxaa culimo Soomaaliyeed loo tababaray in ay bulshada ka wacyigeliyaan in ay ku soo xoomin meedka ama qofka bukaanka ah maadaama cudurkani uu yahay mid khatar ah oo bulshada si fudud ugu sii faafi kara ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish intii uu ku guda jiray shirka jaraa'id Master Village ayaana ka dhawaajiyay in aduugtan ay noqon doonto mid ay ka qaybgalaan dad aad u kooban balse ma uusan kala cadeynin goorta la diyaariyo kooxdaasi maadaama tirada geerida xanuunka ee wadanka ay marayso 7 bukaan ilaa iyo haatan ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaana hore u amray in la xiro goobaha waxbarashada lana joojiyo kulamada dadweynaha sidoo kalena waxa uu faray wasaaradda maaliyadda in ay min 1 milyan siiso maamulada goboleedyada dalka uu ku jiro maamulka gobolka Banaadir geesta kalena 4 gabdhood ayaa lagu kufsaday gobolka Shabeellada Hoose mid ka mid ahna waa ay geeriyootay waxaa faahfaahina dheeraada laga helayaa koobsi saacadii la soo dhaafay gabdho aad u da'yar loogu geystay inta u dhaxaysa deegaanada Yaqbari Weyne iyo Leego ee gobolka Shabeellada Hoose falkaasi waxaa geysteen koox burcad ah oo jidgooyo u taalay wadada xiriirisa deegaankaasi waxaana la sheegay in gabdhahaasi ay kala degeen gaari ka baxay Muqdisho kuna sii jeeda gobolka Bay gaar ahaan magaalada Beedhaba gabdhaha gaariga laga degay kadibna la kufsaday tiradooda waa 4 qof waxaana la sheegay in markii dambe ay geeriyootay mid ka mid ah oo 13 sano jir ahayd saddexdii kale ayaa haatan lagu dabiibayaa cisbitaalka magaalada Beedhaba ee gobolka Bay sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed gudoomiyaha kuxigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabdi Axmed Yuusuf ayaa sheegay in baaritaan uu ku socdo arrinkaasi uu meel gabagaba marayo isla markaasna uu dhowaan maamulku soo saari doono warbixin dhameystiran sidoo kale mas-uulkan ayaa sheegay in gacanta ay ku hayaan qaar ka mid ah raggii geystay falkaasi halka intii kalena ay ku daba jiraan maalmihii la soo dhaafay waxaa
aad u batay kufsiga laga soo warinayo gobolka Shabeelada Hoose waxayna dhacdooyinka noocaan oo kala ah hore uga dhaceen magaalooyinka Afgooye iyo Janaale oo tacadiyado loogu geystay gabdho Soomaaliyeed oo aad u daayar dowladda Soomaaliya oo kalsiyo horeysa ka hadashay kufsi laba gabdhood oo aad u yar loogu geystay degmada Afgooye ayaana sheegtay in falalka noocaas oo kala ah ay maalgeliyaan hay'ada caalamiga ah balse ma cadeen waxa ay yihiin hay'adahaasi iyo sababta wax uga qaban laadahay halka dowladda wadaya naga la socotaan waa janaalka dabagalka wararka ee safiirka Mareykanka iyo dowladda federaalkana waxaa lagu eedeeyay in ay cun qabateen Soomaaliland dowladda federaalka Soomaaliya safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamuuto ayaa lagu eedeeyay in Soomaaliland aysan asiinin qaybtooda ay ku leeyihiin deeqaha beesha caalamku ugu yaboodo Soomaaliya Major Rubin oo ah qoyaan Mareykan ah oo u doodo madaxbanaanida ay Soomaaliland raadinayso ayaa eedeyntaasi u jeediyay dowladda Soomaaliya iyo safiirka Mareykanka isagoona ka hadlay qaabka ay Soomaaliland u wajahayso cudurka coronavirus Major ayaa warbixin arintaasi ka hadlayso ku baahiyay qaar ka mid ah warbaahinta Mareykanka midaasi oo ku sheegay in Soomaaliland ay tahay dal madaxbanaan oo Soomaaliya ka go'day 1990-kii sidoo uu hadalku u dhigay inkastoo aysan beesha caalamka ka helin aqoonsi Aqoonyahankan ayaana safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya iyo muuto ku eedeeyay in uu deeqaha Soomaaliya oo dhan u gacan geliyay dowladda dhexe midaas oo uga danleeyay sidii ay dowladda federaalka ay gacanta ugu dhigi lahayd maamulada dalka talaabada iyo muuto ayuuna Major Rubin ku tilmaamay mid qaldan oo uu istusay safiirku xilli ay Soomaaliya kaalinta koowaad kaga jirto buu yiri liiska dalalka guul dareystay sida uu hadalku u dhigay waxaa kala oo Rubin uu si weyn u dhaliilay kaalmada dowladda federaalka loogu yabohay si ay ula dagaasho cudurka corona midaas oo dhameed sida uu sheegay 240 milyan oo aan laga qayb galin Soomaaliland shakhsigan ayaana amaan kala dulacay Soomaaliland oo uu sheegay in cudurka coronaha oo maareysay si wanaagsan xilli ay soo ifbaxayaan in gudiga ka hortaga ee xukuumadda Muuse Bihi aysan qaadin tallaabooyinkii ku habboonaa Soomaaliland oo iyadu ku dooday in ay ka madax banaantahay Soomaaliya ayaa haddana waxaa badanaa la arkaa iyadoo ka cabaneysa in qaybteeda la siinin deeqaha loogu yabo dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyntina tirada dadka caalamka ugu geeriyooda cudurka COVID-19 ayaa sare u sii kacday tirada dadku u geeriyooda xanuunka halista ah ee coronavirus ayaa waxa ay gaareen 154,000 adduunka oo idil sida laga soo xigtay jaamacadda Johns Hopkins xarunteeda Mareykanka gudaha Mareykanka dadku u haleelay xanuunkan ayaa waxa ay gaareen 700,000 halka tirada dhimashada lagu sheegay 37,000 dalka Isbain tirada guud dadku uu ku dhacay cudurkan waxa ay gaareen 198,839 tirada dhimashada waxaa la sheegay inay tahay 20,002 qof halka tirada ka bogsootana ay tahay dalkaasi Isbain 74,797 dowladda Shiinaha ayaana waxa ay warisay 72 kiis oo horle kuwaasi oo qaba xanuunka coronavirus sida laga xaqiijiyay dhammaan dadkan waxa ay ka yimaadeen gobolka Waqooyi Bari ee xadka la leh dalkaasi Ruushka tirada guud dadka caalamka ee qaba xanuunkan ayaa waxay gaareen 2,200,000 halka dhimashada ee mareyso 154,000 sidoo kalena 574,383 dad gaaraya ayaa ka bogsooda xanuunkan halista ah ee saameeyay inta badan dalalka caalamka Turkigana waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dalabkii dowladda federaalka ku weydiisatay in ay dalkan ka baaraan shidaal. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Maxamed Yilmaz oo wareysi dheer asiinaya VOA-da ayaa faahfaahin ka bixiyay qorshaha Turkiga uu shidaalka uga soo saarayo Soomaaliya kadib markii madaxweyne Erdogan uu shaaciyay in dowladda Soomaaliya ay sidaasi ka dalbatay. Beji Maj sanadkii hore 2019-kii waxaa Turkiga iskugu tagay oo ku shiray wasiirka badroolka Soomaaliya iyo wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga waxaana kulankaasi xoogga lagu saaray sidii adkeenta xiriirka labada dhinac iyo sidii hore loogu sii ambaqaadi lahaa sidoo kalena wasiirka badroolka iyo macdanta Soomaaliya waxa uu la kulmay shirkadaheena dhanka ganacsiga ayuu yiri Maxamed Yilmaz isagoo oo sii hadlaya ayuu yiri hadafka kulankan waxa uu ahaa iskaashi dhexmara labada dhinac haadii ahaan lahayd macdan Baaris xoojinta dhan awood iyo sidoo kale farsamo wasaaradda ah iyo sidii shirkadaha gaarka ah ee aan dowliga ahayn ay u maalgashan lahaayeen dhinacyadaas aan soo sheegnay ee Soomaaliya la xiriira
waxaan xusayaa in wasiirku uu shirkadahaasi ku casuumay in ay baaritaan ku sameeyaan macdanta iyo dhinacyada kaleba, waxaana la isweydiiyey miyaanan iskaashi ka samayn karaynin badroolka iyo gaaska dabiiciga. Waxaana soo baxday jawaab ah in dhinacyadaas aan iska kaashan karno. Waxaan aaminsanahay in ay muhiim tahay in labada dhinac ay iskaashadaan oo ay wada faa'iidaan. Sidoo kale safiirka ayaana sheegay in wadahadaladaasi ku saabsan arrinkan iskaashiga badroolka uu soo dhexgalay cudurka dunida wada saameeyey ee coronavirus, balse ay hadda ka shaqeynayaan sidii ay u sii socon lahaayeen wadahadaladu, isla markaasna ay macquul tahay in xil walba ay wasiiradu kulmaan.